anigoo ahaa musharax Saciid Cabdisamad Curey noqdeena xildhibaan kana soo baxay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa una tartamayay jagada meeyarnimo kana tartamayay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Cuud maanta oo Jimco ah waxaan halkan ku cadeynayaa in aan u tanaasulay walaalkay Cabdikariin Axmed Muuge waxa kale oo doonayaa inaan sheego dad fara badan oo ay ku jiraan niman fara badan ay ku jiraan niman aan midida daabkeeda haynin inay waxyaabo fara badan iska lahaayeen halkan waxaa taagan 9 nin oo ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo 9 ay taageersan yihiin Cabdikariin Axmed Muuge waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Cabdikariin oo xilka ku asturo walaalkii waxaan uga mahadnaqayaa waan ogahay inuu dahan lahaa waan ogahay inuu doonayay inuu isu sharxo maayirka caasimadda Hargeysa waan ogahay in xisbiga uu cudna ay markaa ku taageerayeen inayna sharxaan oo ay maalmada u sharxaan walaalkii inuu geesinimo la yimaado hankiisii iyo caburiyo iyo tanaasulo aad ayaan maarta ugu mahadnaqayaa walaalkii waan u ducaynayaa hawl buda naga furtay ummadda Soomaaliland doorashay gashay doorashada ay gashay wayna midaysay doorasho wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa asxaabtu kulmiye wadan iyo ucudba ay waqti badan ku bixiyeen doorashada noo qabsoontaa ayaa la galay way ina midaysay in xildhibaanadu ay maaratay codka inta badan ee aqlabiyadda ay maaratay ugu rag badan oo iga mudan ba ayaa ku jira golaha soo baxay 17 qof mudane ee soo baxay dadkaasi qof kastoo aniga ay taageera haday waxa weeye isagoo xaq u lahaa isagoo mudna haddana de shacabkiisa uu jecel yahay buu tanaasulayaa waxaan kaga leeyahay ma jirin marka walaalkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waan u ducaynayaa ilaahay subxaana wa tacaala horta maanta go'aankeenan ha ka yeelo go'aan khayr qabo hirgala oo dadka loo tanaasulayna ay ku faa'iidaan ilaahay ka yeelo waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqayaa Saciid oo tacab badan geliyay halkaas xisbigana in badan ku jiray wadooyinka istaagay sida yurub codkay siiyay yidhi kursigan horta meyerka sida madaxweyneyaasha looma doorto ee xisbuu ka soo baxa madaxweyneyaasha ayuun baa loo doortaa public loo doortaa asxaabta ayaa soo saarta qofka noqonaya meyerka iyo meyer xigeenka Cabdikariim Axmed Muuge anigu aabihii baan mar iskuulka la wada qolay ilaah u naxariiste ilaahay u naqarin saaxiibna ahayn ilaah u naxariiste waxaan waa inankaygii ayuu taagan yahay saaxiibna waan ahayn aad iyo aad intaa imaku ordi iyo aktivistkaana wuxuu ahaa dhowr meelood oo xafladood ayaan ka taageeray oo markaan arkay inuu programkiisa wato aniga waan anaa program baan la imey ilaahay kaygo kale yaanu kaa dhigin maga uga nasiib bato dadkii yaryaraayo maka qaan gaaray oo mustaqbal u baahan ayay siiya barxadba ku soo beegmeen halkaana ididiil ay gashay oo waxaan siin maraba hashi laga baxay markaaga afraada daalayna adna jikoor baa dhigi doonta insha allahu taala insha allahu wajram maka waa ididiil aad ii wii keliye kursigan horta kursi cudub u ahaayday warabe anaga iyo wadani horaan u heshiinay Cabdikariim oon ahayn magaraan saaye wadani ahayn oo weliba aniga ii dhow marka ah ayaanu ku heshiinay iyo una qaataan speakerka ana aan meyerka Hargeysa qaato saasaanu ku heshiinay labada xisbi duulimaadna cidda kumaan ahayn waxaanu aragnay dalkii uu ka baaba'ay check and balance iyo separation of power oo gacan qura wax isku yimi si aan dadka u badbaadino si aan beriga u badbaadino anaga kulmiyaba 2005 waxa inagu cusub maaha ayaanu tuxu sameynay waxaan doonaa insha Allah taayno saddex xisbi iyo madaxtooyada wada shaqeeyaan oo doorashada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan wadaa ku galay oo waliba madaxweynuhu ku amaanan yahay
ولكن يقولون ان يكون هناك شخص يقولون ان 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 هناك وحرت وسيريديوس أور أردان والعقل أردان خارج كي بنكو علينيا طلاية طلاية مرض إسار أرتمد حوين أرنت عصي أذيك عمص أتو حكس أتمرأ ماي وسيريد هذه أرت أرنت هنا قبو فالحمي نو كين ساي هذا بس عندل كينو هل كا كان بقى هذا وحنو أنا قامي أنا أحس في كم وكلا تناسل كا إسكت تناسلين لبدي إن هذا اللي نقصوكي إياه وهم نلتشوكي إياه إن شاء الله تعالى دي مركز دوران سان أي سنفوت كسين دونتي ويسكوحي دي إن شاء الله تعالى دياد بانو قم حنق إياه دميوه فايسو عيو رعب وحوين ومواد موينو مروه ديقيني مروه قدوميه حسب قوعد مرنا وايل عليها قرنكا تناها قرنكم بو انت بضانكا هلا أن أدياد بانو قم حنق إياه قدوميه إنو مارتي سعودين ماله وناقة وقيمة له إنه مارتي ورالك سيني تناسلو قدومي هنا الدعاء ونور رأيه وأنك حسب كنا مركا وكل عرب مركا أدي أذبا حسب كنا مارتي أقوم هذا نقيا قدومي أقوم هذا نقيا قدومي أدي أذبا ما أتصنت هاي ورانا هنا كعبا نوها وأنك شعرام كل شيء غين شري أي مكان احترام سيدة أم با كوسي كردي عبال إلهي إن كينا إلهي وحنا نقو مارتي نقو قولين دونا إن التاريخ كتقنو إذا التاريخ لاسون با قيب كنا غون إنسان إن شاء الله تعالى ندور شلون إلهي كبريا إن تدويت من خي قانين مركيم كدانو مهرجيس معمولينه نسحبته حكور رسالة ومضى مدينه ومضى غرب سحبته كتير غرب عن كتيرين مركش شقوين بانو تعالى إن هيدو كلهم نقول إلى لسان من مضى ده حياة أنا ولا رفن تي شغلة أنا لقفل أيان أنا قبنا بري قدومي آدي أتبع ما تصنت هاي دعاء ندعي سي وقدوني أدي أنا وكود دعيننا خير الله كسيو